runtii fahiima oo ka hadashay arrimaha qatar iyo dadweynaha iyo dadka ee dagaalka iskula jiraan ninka la yiraahdo abuukar mahdi qof walba xaqiisa siisay wallaahi waa naagoba maasha allah cimri dheeri cibaado suuban cimriga haddaysata mid kale allah kugu daraa qirana jannada wallaahi waa runteed waxay tiri qatar wax kasta ha lagu caayo balse allaka qaniis maahanay tiri qaniis ma ahan waa runteed ayadaa naga og ayadaa taqaana sax ani weligay alle nin raga qaniis ma wadhiinba waa ceeb horta taas balse laakiin dumarkeena haddii la caayo way dhahayaan qaniis haddii hee lagu yiraahdo muxuu ahayti videoyaal qashina ama wax aan jirin ama laskugu kaasoo kakabo ama run ee taabo ee banaanka la keena dee waa lagu leeyahay qaniis waa lagu dubeeyaa wax kastaa lagu dhahayaa ma garatay asagaana isku keenay asagaana hee dhulku u seexday inuu u baahi badan yahana dee meeshayba ka muuqataa waayo ee muxuu ahayti aad iyo aad isku kakabayaa kamerada xitaa inta badan laguma aadiyo qadara waa runtaa qadara fahiim horta waa runteed meel walba adaa isku bahdishay meel walba adaa isku jiiday waxyaaba badan oo lagu dirsanin dalaq waa tiri ma garatay waad ku ceebooda runtii sidaas kaga dhaqi laheedna dee aday ku jirtaa fahiimina waxay caddaysay inaynu qaliis ahayn waana run oo 5 sano lama noolaadeen hadduu maaragta gabar kale yahay amaba kasii hoose gabar baaba la qaatay marka walaalahayga aan jeclahayo waxaan ku yiri fahiima way caddaysay inuusan hee la dubeynin ninka oo isaga wax dubeeyo marka maasha allah waa walaalkeed horta faamilna way yihiin isku hee meelna way kasoo jeedaan waana runteed waana horta inta kugu filan qadarow waa lagu siiyey bikaus si waxay kuula hadashay caqliyana si ma aragtay dumarnimo oo calaashaan naxariista ku jirta ee kaa naxday adigoo dhibaataysa ee weliba tiri dhibaato adigoo igaarsiisay oo waxbana aadan i reeban bay haddana garabkaaga istaagtay ragoo ragga qaarkood isku mid maahan laakiin ragga qaarkoodna waa dahabe laakiinse waa la kala naxariis badaya wallaahi wallaahi fahiima waa gob waa gob gob dhashay ilaah ku dhaartee ninkiisa aragta u xumeeyey dhulka ku jiiday sada aragta sameeyey bay haddana soo garab istaagtay oo waxay tiri qaniis ma ahan waa nin hee maasha allaahu laga qayliyey ma garateen waa ninkeedii hore way garan kartaa naag walba ninkeeda way taqaana nin walbana naagtiis way taqaanaa waana run way ka gubatay waa nin in adeerkeeda waa nin isku meel ay kasoo jeedaan in la aflagaadeeyo ama la caayana ma rabto asagana inuu wax caayo ama aflagaadeeyo ama gabdhaha ku xadgudbo ama maaragta caleen ayagoo af kula jira banaanka keena uu saas u dabameeraystana fahiima ma ogolo waa runteed afhayeena loo doortay xujo dee afhayeenkaa rabaa inuu hadlo samaahan ya adigoo afhayeen uma tiiday ku tiri wallaahi waa kugu subta qadaro hadda waana walaalo kugu filan waa ay ku siisee ama qaado ama iska daa laakiin wallaahi way kaa naxday fahiima fahiima way kaa naxday waxay aragtay adoo lagu jiijiidayo oo meelo aan lagu dirsan adigana laftirkaaga daraq soo yiri xujo shaqo kuma lihid ya murtimaalna ma tihid xujona shaqo kuma lihid sayntaa ka qabsatay futadaa uga dhegtay walaalow ya sidaasi ma ahane iska bedel in qariis lagu dhacada isku keenay ma garatay dee dumar haddee caayta oo la caayana ama waxay lagu sameeyana waa run qaniis waa la leeyahay ya way kaa naxda wallaahi gob iyo gob waxaan ku dhaha hadalka meel dheer ayuu ku dhacayaa waa gabar wanaagsan waa walaasha way ku waanisay gabarnimay ku waanisay maaragtay inay waxay kala caddaysay aadan maaragta rag tahay ee caddaysay waxaan ku iri dee waa naag goba oo saas kuugu hiilisay kaama eesan aamusin gabdhahana hadde way ku ceshatay oo in adeerkeedna waa tahay walaalkeedna waa tahay ninkeeda horena waa tahay dee waa inay maaragtay haddii cadow kugu tahay ama dhibaato ee kugu tahay adigoo saas ogaa oo usoo gashay bay haddana garabkaaga soo istaagtay qadarow haddii aad wax fahmaysid ama hadalkii fahiima aad maaragta wax ku qaadanaysid iska daa dadkan ayaga iska kaaxigo ani horaan kuugu sheegay video oga soo hadla waxaan ku dhaha dadkan beri heshii karaan way islaalgarey karaan way ismaaragta isku soo laaban karaan adiga xaggee aad galaysaa oo micnaha ceeb ayaa ku daba taala dhallinyaro youtube-ka dhallinyarada ku jirto dhan
social media adaa afka lagugu haya because ay dumar rag iyo dumar baa lagu ceyna adaana isku keenay adaana isbahdilay qaniis lagu dhaada isku keenay in dhulka lagugu jiida adaa isku keenay adaa maaragta isdaciifiyey rahiimana hadda way ka naxday waxay ku tiri qofku baahida badan ayaa saas loo isticmaalaya ku tiri marka meesha waxay ka muuqataa nin yahow inaad baahi dareemaysid iska daa oo shaqayso waxay ku tiri reerihiina aad ka soo tagtay iyo meesha aad ka soo tagtay waad og tahay waa run nin oo maaragta waa noo maqan yahay la leeyahay waxaas ku dhex direeri hadday arkaan dee waa lala yaabaya ya ninkii la dirsaday suu si socda riwaayad dha ku dhex dhahay oo loo dirsan oo haddana haba ku jiro muxumee cay aan loo wadin meel aa maaragta ee muxuu ahayta een hadal aan la dhihin asaga la yiri waas anigaa iga wadee dho wallaahi faaxisho aa dhex seexatay ee waxaan ku dhahay walaaloo ka toobadkeen gabdhahana dee raaligeli fahiim waa maqlays waxay ku tiri raaligeli ku tiri raaligeli een ka dejiya ku tiri fiidiyoyaasha waa runteed dumar dumaraa u naxo adna way kuu naxday adigana hee waa ay kuu naxday waa walaashaa way kaa naxday adoo dhibaatada aragta u geysatay adoo ma aragta waddankii lagaa kaxeeyey adoo meel magaalaa lagu geeyey adoo neerow ku dhibaataysan kaa jiitay een qofkii sida aragta oo sidaas ma aragtay aada u dhibaataysay ood ka tagtay baa haddana kuu hiilisa adiga oo hee garabkaagii soo istaagtay ma garatay hiilo kalena ma ahee inaa uud nin raga tahay ayay meeshaas ka caddaysay waana runteed iyadaa naga kaa og anaga qaniisku maana dhihin laakiin gabdhihii aad afka la gashay ayaa qaniisku dheheen oo dheheen waa la dubeeyaa ninkan anaa videoka keenayaa la yiri ee hebelow ana afkayga waxaasma karaane waxaas maasuu maaragta hoos ku leeyahay waa la lahaa marka dhibkaaso dhaada isku keenay ilaha xaragana kumay haysanin walaashaa fihiim waa maqlays waxay ku tiri gabdhaha kumaysan haysanin waa run kumaysan haysan indhaha macalinoo ah gardarro ma fiicno waad gardaraysatay waad ku xadgudubtay dumarkii ee muxuu ahayd waan u gaftay wallaahi waad u gaftay ma garto walaalkay adaa dhihi jiray dumar lama caayo waa sidaan shownimanka qaarkood afkayba ka dhahaane yaa way la ficiltamaan yah marka waan ka xumahay qadarow in saas lagu yiraahdo aad iyo aad adaana dhibkaas ku keenay balse laakiin waxaa kuu sheegaya horaan kugu sheegaanay waxaan ku dhahay waa isbahdishaan ku dhahay meel aan lagaaga baahnayn oo dha ku tiri xataa markii oo la shiraay ama maaragta ee kaamirada adi kuma hayn farahaaga basaa u jeediyo afkaa keliya basaas ka soo leedaadaada oo u sacbinaysa heesta iyo waxa qof kasta oo meesha fadhiino kaamirada wejiga looga aadinaayo yaa oo micnaha inay caan yihiin oo magac ay leeyihiin ee meeshaas ay ka muuqdaan walaalkay marka runtaa lagu sheegayaa fahiimay kula hadashay walaashaa waaye xaaskaaga hore waaye waad kala tagteen adigoo dhulka ku jiiday bahdilay wax kasta ku sameeyey ee sheeganaysa ayada weliba ee leedahay aniga waxba maadan ii reem wallahi kelmadaas horta caloosha ii hurtay caloosha waxaa ii hurisay waxba ani ii maada reeban ay ku tiri gabdhihiina waxba umaada reeban ayagoo afka caleenta ku haysta aad banaanka keentay faash xumo iyo waxaa kaa raacisa ceeb iyo in maaragtay meel walba lagaaga sheekaysta walaalkay wallaahi fahiima waa kuu hiilisa gob iga dheh qaniis ma ahanay tiri anaana inka aqaan anigaana og ee tiri wax la dubeeyana ma ahanay tiri yaa asagaa wax dubeeyay tiri ma garateen waana runteed ayadaa ninkeeda hore u taqaano walaashaa way kuu hiilisay warkeeda haddaad ku qaadan weysa dee qof kale iyo dad kale awalaadba maaragta aada waxba aadan maaragtay aada ka qaadanaynine fahiima xushmay waa walaashaa waa gabar soomaaliyeed waa inaadeertaa waa gabadhaadii hore ya waddan maaragta ee hormaray ku geysay ya waxaad ku jirtay kaa bixisay abaalkeeda maba gudi kartidba abaalkeedana sidaa uga dhigtay waa wada ognahay weliba waxay tiri wixii runta ahaa micnaha oo ii qarsanaa xitaa weliba maana sheeginay tiri weligeed horta way kaa gubsan tahay adoo sidaa aragtay u bahdishay oo videoyaal anshi xuno maaragta ama adii ayada ku wada hadasheen oo sir ku eexta aa banaanka ka keentay wallaahi way kaa gubsantaa gabdhaha soomaaliyeed ee aad u gafaysid iska daa oo dhibaatadan ku haysato waxa weeyaan yaa waxa weeyaan baahi aad u qabtida oo malaynaa sidee fahiima ka dhawaajisa baahi qof baahan oo saas loo isticmaalaayo ku tiri waana runteed yaa abukarmaad afweyn waa leeyahay tiri hadduu iskaga celinayo dadkan
adi maxaa ku dhex taagay ku tiri wallaahi waad gardaran tahay. Hataa aada gardarnayn soomaalidan meel qof aana gardarnayn gardaran maba saaraan. Bar soomaali halmid ay ku fiican yihiin, qofka gardaran way wada arkaan, dhinacay ugu soo dejistaan. Marka dhulkaa lagugu jiiday kakac dhulka gabdhahraa la garay orad aad maxaan ku iri cafiya dheh sawirada deefahiin walaasha waxay ku tiri kadeji ma garat waana iga taaniga. Marka halkaas ayaan uga baxayaa walaalahayga qaaliga ee aan jeclaha sii sheergaray subscribe naana ku siiya laagta kor hadde dhac iyo dhac ku siiya aweeyaa dadka way diraan waa laleeshiyaa. Laakiin adi sheeka aan kugu socono daa soo gashid ceeb le kaa raacis mar walba caa iyo ceeb le kaa raacis ma fahanteed walaalahayga waan jecla waana jecla reer kale laabo subscribe naana ku siiya hadda waa miskiintii ee waxaan ku iri laagta kore mida hoose iga ilaaliya commentiga quruxda badan naana igu soo siiya ma fahanteed siina sheer gareeya ka iyo laab naana iga dheh.